خلاف حوغان ايا كده احتاجان مدحوينها الصومالية يو مدحوينها ودن كجبوتي اسماعيل عمر قيلي يدو او قدن بين اي بربورتاي حلوفادي كسو هرچي دي هشيسك اقوانسي اي صومالي لان يو ايتوبيا وحا قيب ذن نقود دونا واربحينتي انان دقدقاغيادي وقدن بيي اي اسافكارات كاها اي وقتي قر هسمي اهي لكالا سحيحان دونا وحنا اي نكوفا لقين اي ناسي دو بربوري اسباهيسيكي كدن كاها اقوانسي كصومالي لان dadaaladii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyay ee isbaahaysigii ka soo horjeeday heshiiska aqoonsiga ee Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa fashilmay waxana dadaaladaasi koow ka ahaa in wada hadal rasmi ah ay ku heshiiyaan la dhaxdhigo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed taasii oo ay dabada ka riixaysay dawladda Djibouti hase yeeshee ugu dambeyntii fashil ku soo dhamaatay wada hadallo jawi qarsoon ku socday oo bishii na dhaaftay ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa la isku fahmi waayay hase yeeshee madaxweynaha waddanka Djibouti ayaa qorsheynayay in wada hadallada wajigooda labaad uu ka furmo waddanka Djibouti iyadoo arintaasii ay guuldareysatay kadib markii ay ku gacansaydhay dawladda Itoobiya oo sheegtay in aanay gorgortan kale gelinin heshiiska Soomaaliland waddanka Soomaaliya madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay bishii na dhaaftay waddanka Eritrea oo xurguf colaadeed u dhaxayso waddanka Djibouti ayaa waxa ay keentay khilaaf soo kala dhex gala madaxweynaha waddankaasi balse madaxweyne geeli oo dan weyn ka dhixarkayay inuu soo taago heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa dhagjala qusiinay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah isbaahaysiga ee uu ku tallaabsaday madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday ee diblomaasiyadeed geeli ayaa noqotay inuu dawladda Itoobiya u soo bandhigo dekad waddankiisa ku taala oo ay kaga maaranto Itoobiya Soomaaliland heshiiska ay la gashay balse ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa codsigaasi ku gacansaday ugu dambeyntii waxana uu diray waraaq uu ku soo afjaraayo dhammaan badhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay dawladda Djibouti ku hawlanayd tanina waxa ay ahayd rajadii ugu dambeysay ee Djibouti iyo Soomaaliya ay isku hortaagi lahaayeen heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya taasi oo guuldarro ku soo dhamaatay ilaa wareediyada laga helayo isafgaradkan madaxweyne Bihi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed dhexmaray bishii koowaad kowdeedii 2024 ayaa waxa ay sheegayaan inuu haatan heshiiskaasi dhammaystirmay oo loo madlay yahay waqtigii rasmiga ahaa ee la kala saxeexan lahaa hase yeeshee dawladda Itoobiya laga sugaayo dhawaaqa aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland oo heshiiska kala saxeexashadiisa ka horeeya sida isafgaradkii ku xusnaa madaxweyne Bihi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed labada guddi farsamo ayaana horeba waxa ay u gudbiyeen warbixintooda iyaga oo sheegay inuu ka dhammaystiran yahay qodobadii waaweynaa ee ay ku lafagurayeen heshiiska kan isafgarad ee muggiisu weyn yahay ee dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ay wada gelayaan ilaa wareedyo hoose oo madaxtooyada Soomaaliland ay ka heshay warbaahinta xogaal ayaa sheegaya in heshiiskan si rasmi ah loo kala saxeexan doono marka bisha barakeysan ee Rabadaan ay baxdo oo haatan maalmo yari ay ka dhiman yihiin kala saxeexashada heshiiska ayaa waxa ay ka dhici doontaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya halka ay warar kalena sheegayaan inay ka qabsoomayso magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn goobta saxda ah ee ay ka qabsoomi doonto heshiiskan taariikhiga ah kala saxeexashadiisu ayaa haddana waxaa la sugayaa dhawaaqa dawladda Itoobiya ee aqoonsi kaasi oo ka horeynaya heshiiska isafgarad kala saxeexashadiisa Addis Ababa iyo Hargeysa oo Janis Dahabiya u arkaya inay isweydaarsanayaan oo ay u soo samrayeen muddo dheer ayaa la kulmay dirir diblomaasiyadeed oo xoogan oo kaga imanaysay dhinacyo kala duwan hase yeeshee dhaqdhaqaaqyadaasi waxba kama ay bedelin dhinacyo ay u socdeen oo ahaa inay heshiiskan si rasmi ah u wada galaan madaxweyne Bihi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed xulufada ka dhanka ahayd labada dhinac ee Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaafkooda iyo burburkoodu uu yahay guul siyaasadeed Soomaaliland iyo Itoobiya wixii wararaha kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena su'aad Mandeeq Super Stella ayaa ku keentay dharkii caruurta ah iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabadda ciidda ee fowd ay nagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwajale wixii faahfaahin ee dheeraadan ah kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda